tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee ramadaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada buurame ee caasimadda gobolka awdal axmed diiri ciiltire oo la socday tartanka kubadda cagta bishii barakeysaneed ee ramadaan ka soconayay buurame ayaa faahfaahinta warkaasi buurame ka soo diray casi rasmi ah loo soo gabagabeeyey tartanka bisha barakeysan ee ramadaan ka socday garoonka kubadda cagta muumin dhoolaal stadiumkaasi oo ka qayb qaadanayaan 330 kooxood oo ay iskugu jireen ciyaartooyadii cuslaaday iyo ciyaartooyada hadda ku guda jira ciyaarista xirfadda kubadda cagta tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen khubro khabiiro ah oo ka soo jeeda gobolka awdal ee dhanka kubadda cagta ayaa guntii iyo gabagabadii finaalka waxaa iskugu yimid kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda biyaha eeyaha shifo iyo kooxda magaca shirkadda ku ciyaaraysay iman touch koobkan ayaa waxaa ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca kambaniga shirkadda biyaha ee shifo intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ciyaartooyadii ku guulaystay waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kubadda cagta ee gobolka awdal khabiiro iyo guud ahaan dhallinyarta ka qayb qaadanaysay tartankani waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii guddida kubadda cagta bisha barakeysan ee ramadaan ee ka socday garoonka muumin dhoolaal oo warbixino dheeraada ka bixiyey tartankan iyo maraaxilkii uu inta iyo tartankan iyo maraaxil tartanku markaas si fiican buu inoogu socday oo qurux badan wax mashaakil ma jirin casaanada afarta iyo sawiruudaha la sheegayna waxay ahaayeen anshax in lagu joojiyun bay ahayd dadka looma kale exanaynin taasina shaqadeedaba mahayn runtii marka anoo soo gaagaabinaya insha allah labada kooxood ee tartanka isugu yimiday finalka in lagu celceliyo way mudan yihiin shifo iyo iman touch waxaa kaloo yadna sheegis mudan 330 waxaa ku jirtay koox gabadh keliya ku jirta ay dee fanga ujeeddadeedu waa intaas in isboortiga gobolku uu noqdo number one awdal feras isboortiga inay noqoto hadday tahay waxaana hambalyeenayaa 330 kooxood ee joogtay ciyaaraysay guushu ma aha tii shifo keliya tahay hadal badanna si yidhaahdo ma jecli waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxda shifo oo ku guulaysatay koobka dadaal badanna sameeyey aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa kooxda iman touch oo aan ka laalaadin halkaana soo gaadhay kolley marka finally mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa labadii kooxood ee koobkan gabagabadii isugu yimi ee shifo iyo iman touch labadaba waxaan leeyahay tii badisaaba waa bahdeen aad iyo aad baad idinku ugu mahadsantihiin ugu dambayntii waxaa ciyaartooyadii ugu fiicnaa halkaasi lagu abaalmariyey sida xidiga koobka dhexdii ugu fiicnayd weerarkiis guuldhaliyihii tababarihii ugu hogaamin fiicnaa iyo dhammaanba ciyaar kooxdii kubadda cagta ku guulaysatay tartanka bisha barakeysan ee ramadaan ee shifa kambani ugu dambayntii waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey guddidii tartanka kubadda cagta gacanta ku haysay axmed ciiltire wararka warbaahinta SBC buurame